xayawaanka loo yaqaano waraabaha ayaa muddooyinkii u dambeeyey weeraro ballaadhan ku hayay dadka reer guuraaga ee ku dhaqan gobolka Saraar, gaar ahaana baadiyaha, waxaana toddobaadkan gudihiisa uu ku cunay 4 qof. 4 qof ayaa mid ka mid ah u geeriyooday dhaawac culus oo uu soo gaadhsiiyey xayawaankani, halka 3 kalena lagula tacaalayo cisbitaallo ku yaala magaalooyinka Caynaba iyo Burco. Dadka reer guuraaga ayaa iyagana uu soo wajahay cabsi xooggan oo ay ka qabaan inuu cuno bahalkaasi. Waxayna dadkan reer guuraaga oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Star TV ay sheegeen in xayawaanka waraabaha ay toddobaadkii u dambeeyey uu weeraro isdaba jooga ku qaadayay guryaha maalin iyo habeenba. Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan deegaanka Ceeldhaab ee gobolka Saraar oo si gaara ugu warramayay telefishinka caalamiga ee Star TV ayaa waxay ka warbixiyeen dhacdadii u dambeysay ee waraabuhu ku cunay wiil yar oo ku noolaa baadiyaha deegaankaasi. Waraabuhu waxa weeye, waraabuhu dee waa marka hore waa bahal dee daalinahoo ilahay ina ka hayayti. Marka labaad, hadeerto wuxuuna ku bilaabay cunno inuu dadkii cuno heere buu gaadhay. Marka anigu maan joogin goobta oo hadeer inanka ka qaatay ma taagnay, laakiinse waa layga waramay. Marka inamadu waxay ahaayeen 3 qadifad kuda hubda. Marka wuxuu soo durtaagay, marka inanku qaatay bustay huwanaayeen bustii, markaa inanku isagu madaxa wuu ka rogi, labadii kalena wuu saarna. Wuuse soo dultaagay, dabadeedna kii u dhexeeyey ayuu ku dhigay halkaa. Ta markuu sidaa u gooyey ee ka dhex saaray uu la jeestay ayuu ninkii kalena ku kaca. Inan baa ku kacay ugu weynaa, dabadeedna wuu ka daba buuday, dibka ayuu qabsaday, dabadna wuu jiitay abaar dhan bay isjiidanayay. Dee markii uu siiday waayo wuu dhigay inankii. Dhacdintii ka dambeysay dadkuba ma seexan, ka magaaladuna ma seexan, waxaafadu soo dhexgelaya ka miyiguna ma seexan ba hadalkiisa bada. Dee in laga hawlgalo oo dee cabsidaa timid dee laga tabaa bulshaysto loo diyaar garoob waa la sumayn karaa. Oo iminka haddii dee wasaaradda xanaanada xooluhu iyo wasaaradahan waa la sumayn karaa. Dee dagaal kalena waa lala geli karaado, dabin baa loo samayn karaa, xabad baa lala dhici karaa, suntaasoo laysugu daray in dagaal lagu qaadan buu baahan yahay waraabahan. Marxaladaasoo kolley inanka yar habeenka dee dhowr qof buu cunay, inankaa qura ma ahayn. Inanka waxaa la sheegayaa inuu markii hore jirkaan biyaa guriga ka qaatay, bankan la tagay, badnaqway, badna kacabay, mar labaadku soo noqday ayuu wiilka intaa madaxa, inanka madaxa qaawanable, intaa madaxii qaawanaa buu ka abaaray. Wuu jiitay inan kale kureeyaba dabadan si aada ugula dagaalamay oo ka riday, isagoo ka tegi waayna dadkii jaarkaaba qayladii wixii maqlo ka soo gaadhay oo dee ilaahay baan tiisii ka dhigin wixii lagaan kuleyn noqoto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee horta maanta waan fiicannahay, waana iska wanaagsannahay cabsidaa laakiin jirta, cabsidaas oo ah oo ugu weyn waraabaha. Oo markaa intii adduunyada dee ku foognaa ama cunaayo geela iyo adhiga iyo dee waxay iska ahayd saleelo, laakiin hadda waxay noqotay in maxaan ku dhahdaa uu dadkii eryanayo habeen iyo maalinba. Sidaa daraaddeed waxaan anigu u aragnaa in macnaha wadajir un wax layskaga qaban karo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan aan joognaa waa deegaanka Ceeldhaab ee gobolka Saraar. Deegaanadan waxaa farabaas ku haya xayawaanka waraabaha oo dadkii iyo duunyadiiba soo weeraraya. Iminka dadkii baa qirqiir ku jira, dadkii cabsi baa la soo deristay. Xayawaan waraabaha oo dadkii deegaanada miyiga magaalada ku dhaqnaa oo dhan waraabaha cunaya. Dee xukuumadda Soomaaliland waxaan u sheegaynaa in deegaankan ay ka jirto cabsi weyn, inay deegaankan ka jirto baqdi weyn oo dadku qabaan, inay dadku tabayaan kaalinta dowladda ee ku aadanid waraabaha. Xukuumadda Soomaaliland hogaamiye madaxweyne Muuse waxaan ku codsanaynaa in gobolkan bal xaaladdiisa la hoos soo eego, dee dadka deegaankuna dad iyagu xaaladooda nabadgeliyo. Gacanta ku haya weeye wiil yarbu habeen dhowto halkan deegaankan aan joogno agtiisa ka qaatay wiilkii burcaa lagu dabiibayaa. Dad kale u qaato farabadan qaadhinteen waa jiraan. Tasaa Qaadan Cabdille, telefishinka caalamiga Star TV.